agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cade ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah beeraha gobolka Salaar. Kormeerkaasi waxa ku weheelinayay isku duwaha beeraha, waxaana halkaasii warbixin ka siiyay agaasimaha guud muwaadinka isagu maalgeliyay beertaasi iyo isku duwaha beeraha ee gobolka Salaar. Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu nagu soo booqday iskaashatadayada beeraleyda ee Barako agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Aad iyo aad iyo aad baan arrinta ugu faraxsanahay. Runtii waa agaasime hawlkar ah oo runtii gobolka iyo dalka intiisa kaleba ku ammaana shaqooyinka wacan ee uu ku hayo mudane agaasime beertan. Iminka waxay jirtaa muddo 12 sano ah, gobolkan Salaarna haddeerto markii hore wuxuu ahaa gobol xoolo leeyah, balse haddeer wuxuu isugu darsamay beeraley iyo xoolaley labadaba waanu nahay. Beerahana waanu beeraynaa, waadiga arka iskaashatooyin badanna waa ka jiraan. Waxaanu soo saaraa liinta, waxaanu soo saaraa khudradda, waxaanu soo saaraa noocyo badan oo ka mid ah tacabka beeraha, waxaanu soo saaraa raashinka la cuno. Gobolka runtii iminka dad badan oo beeraha tabax ayay leeyihiin oo meelo badan baa shaqo ka socotaa. Greenhouse laga dhisay, waxaanuna wasaaradda iyo dowladdaba uga hambalyeynaa mashaariicda wax ku oolka ee dhinaca beeraha ay wax ka tareen oo runtii beeraleyda lagu caawiyey. Mudane wasi agaasimi beertan aynu maanta joognaa waxay jirtaa muddada 12 sanaa. Waxyaabaha aan runtii aad iyo aad baahida ugu qabna waxaa ka mid ah dhinaca biyaha, waxaa ka mid ah dhinaca dawooyinka. Maanta waxaanu weliba codsanaynaa inaan wasaaradda beeraha iskaashatooyinka iyaga beeraleydu mar gaara si fiican u macsuuno oo aanu isoo diro invitation si aad mar noogu timaadaan oo bal beeraha aan waxaan mutawacnay iyo waxa gobolka ka jira intaba aanu aragno. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu joogno beertii iskaashatadii Barako aniga iyo agaasimaha guud. Waa socdaal shaqo oo agaasimaha guud nagula joogo kormeeraya beerihii oo soconayay. Mudan agaasimo waad aragtaa beerta tacabkeeda, dhaamkeeda, waa indhaha ku macalina. Horumar weyn baa laga sameeyey gobolka xagga beeraha. Gobolka wuxuu dhaqaaqay xagga beeraha sanadka hadda u dambeeyey. Ilaa 3 riig ayaa la qoday oo dhulka la geliyo wada beera ah oo beerihii ku xigan ka faa'iidaysteen. Greenhouse-yada waxa weeye aad uga badan. Marka waxay taasi ku tusaysaa niyadda loo hayo, isfahamka loo hayo dhulkii in wax laga soo saaro. Halkan waxaa ugu dambeeyay kolay mashruucan cash forwaga qodqodka dhaamkan lagu ballaadhiyay oo lagu dhoobo qaaday ayaa ugu dambeeyay waxyaabihii aynu ka qabanay wasaaka wasaarad ahaan. Insha Allah wixii dambe yimaadana diyaar baynu la nahay hal mashruucan iyo beeraha kale gobolkaba. Anagu dadaalkayga waxa weeye inaan dadka wax gaarsiino, isugu qaybino, beeraha horumarino, aqoon wixii aanu ku dhaana siino. Insha Allah waa u taaganahay taa. Dabayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa muwaadinkaasi aad ugu ammaanay waxtarka uu beertaasi geliyey. Runtii farxad weyn bay ii tahay kormeerkan iyo howl shaqadan aan ku joogo gobolka Salaar oo aan dhowr beerood runtii kusoo kormeeray iyo dhowr iskaashato inaga oo Salaar joogna oo dadku markay Salaar maqlaan qalbigooda uu kusoo dhaco xoolo dhaqato siiba geela inaanu birta intaa la eeg hoos maxaytoy ka dhinac khudbadaynayno oo cambihii maxaytoy liilmacaanti iyo liilalaanti halkan ku yaalaan cambiha aynu arkayno dusheyna geedka saytuunka dhererkiisu intaa la eeg yahay midhaha intaa la eegna sida uu ku yaalo runtii deemalaha dadku umalaynmaan inaynu Salaar joogno. Dhammaantii wada ka mahadnaqayna dadka ganacsatada ah ee gobolka u dhashay iyo madaxdii maxaytoy degmada oo mar runtii howl weelingeliyay in dhulka loo dhaqaaqo waa tallaabo fiican waana siyaasadda dowladda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa tacabka beeraha ee gobolka la geliyeyna intii aan iskaashatooyinka marayay iyo beeraha gaarka loo leeyahayba runtii tacab weyn baan aragnay waa ku mahadsan tihiin dowladdeennu. Hana itaal yaraato waxbaraya in aqoonsi rasmi ayaanan haysanin, haddana ay dadaalka beeraha idinka laftiinu iskaashato kasta aan u tagnay ama soo kormeernay wuxuunba dowladda ka gaadhay. Waxaa halkan nooga sheegtay in daweyna la keenay oo xanuunada qaar lagu daweynayo dhaamkiina dee laga hawlgalayo gacan la idinku siiyey intii la qaban karayay intaasiba dee waa waxtar. Waynu dadaali haynteen ma buurna, dal ahaan ma buurna,
ولما دائما وقت الدورة شو إيش كله جورو على إس بطن شرابة كشرنا إن أن بيرها لورا قدوري ذو أورنا إن أنا وح بيرنا فنتي جب معها وين الله حلا صباحنا قف كوه عنا يو وبيرا وين الله صباح بير ثلاثة دي لول بطن بطن هستوى أركينا إن شاء الله بيرنا وذهلي تعب كنا إن لقسي بضيو يقولي بقى حياتي إن هرورك يقام ديدي يدقرتي وحي من العلي إن آذ أم غضان بان شعالة هاي أو قدوين تالوكو لماانا إيو سي أغيران قويسيس كترسان إسكاشتادان إيدا شقالا كشقيني إني وحوظ الله صباحان أو وحي يرون ديباد أو كباحدان إن رنتي إن بيراها قاربان تيكو صفلا وركي كباحي أو سيليدي أي كباحدي إن جيتي كركتيغة أو أن سمال لان بلغو تشابي لغو تشابي إن تعبك إلا نشقيسان أم بينك حيكتا إن وحقبتك إن قمعودي شربي حكوكو يردو وضا شقيني